Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si degdeg ah u codsaday wadahadal iyo xabad joojin kadib markii uu fashil kala kulmay weerarkii uu ku qaaday dalka Iiraan sida ay shaaciyeen ila sirdoon oo la hadlay warbaahinta Bariga Dhexe. Israa'iil oo markii hore aaminsanayd inay si sahal ah uga adkaan karto Iiraan ayaa la sheegay inay la kulantay mucjiso military oo aysan filaynin, arrin ay si weyn uga hadleen warbaahinta Mareykanka iyo weerarada culus, khasaaraha iyo nafwaaga iyo maalka leh iyo hoos u dhaca iyo sumcadda Israa'iil ayaa ku qasabtay Netanyahu inuu la xiriiro madaxweynaha Mareykanka si uu u weydiisto laba khiyaar midkood ah. kow, inuu Mareykanka la wareego hogaaminta dagaalka Iiraan. labo, ama inuu si degdeg ah looga gaaro xal nabadeed oo ballaaran ama badbaadin kara dowladda Israa'iil. Sida la sheegayo, madaxweynaha Donald Trump ayaa ku amray la taliyihiisa inay abaabulaan kulan sir ah oo lala yeelanayo madax ka tirsan Iiraan si xaaladda gobolka xal looga gaaro. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay shaacisay inay qabatay laba muwaadiniin oo Israa'iiliin ah oo lagu eedeeyay inay u shaqayn jireen sirdoonka Iiraan, taasi oo sare u qaaday walaaca amni ee gudaha. Awoodda militariga Iiraan ayaa u qaybsan ciidamo la dagaalanka, askar keyd ah, ciidanka dhulka, gawaari dagaal oo fudud, ciidanka cirka iyo nidaamka difaaca ee hawada, ciidanka badda, ilaalada kacaanka iyo barnaamijkeeda nukleerka ee difaaca hawada. Iiraan weli ma haysato hub nukleer oo rasmi ah, laakiin waxa ay leedahay awood si dhaqsi ah ay ugu bedeli karto barnaamijkeeda military haddii loo baahdo. Iiraan waxa ay leedahay awood military oo baaxad leh, kana kooban dhanka gantaalada riddada dheer, difaaca hawada casriga ah, daroniskeeda xooggan ee weerarada fogfog u qaada gudaha iyo dibadda. Ciidamo dhufeys adag oo ku sugan gudaha iyo dibadda waxa ay ka yaabisay Iiraan reer galbeedka Israa'iil. Ma ahan oo kaliya inay leedahay Iiraan ciidan xoog leh, balse waxa ay ku guuleysatay inay si xeeladaysan u adeegsato dagaal dadban iyo mid sirdoon iyo mid tiknoolajiyad ah. Haddaba sidee u aragtaa adiga?